shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay jawaab aan wasaaradda batroolka macdanta iyo batroolka ay ka bixinayso article ama qoraal ku soo baxay website-ka Bloomberg oo ah business mataqaana company oo sheegayo in shidaalka Soomaaliya boqolkiiba 90 waxa laga yaabaa in la siiyo shirkadda Soma Oil waxay sheegayaan waxa laga yaabaa waxay u badan tahay in la siiyo marka ma dhihin waa la siiyay ama heshiis baa la galay oo lagu siiyay balse waxay leeyihiin waxa ay u badan tahay in boqolkiiba 90 shirkadda Soma Oil shidaalka Soomaaliya la siinayo runtii taas ayaa shir jaraa'idkan uu ku saabsan yahay inay dawladda ka bixiso jawaab waayo saxaafadda ayaa baryahan arintaas aad u soo qaaday marka waxaan dareennay inay jirto baahi dawladda inay ka jawaabto way hore uga jawaabtay oo waxa la sameeyay press release ama war saxaafadeed iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka mudane Maxamed Mukhtaar oo isagana BBC-da la hadlay oo arintaas u cadeeyay Soomaalida